السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعيد سلام دمان أصحابتي إذا قالقة أصحابتي إن قالقة سيتهين مفي عنتهين من نبت قبتين إلهي إذن كيس وعيدي رجينا ملكستو أدونك كجوكتان إي سود واذا نو سود واذا قيري فرح لسود واذا إسكو سو نقط كالو وناكسن دمان ولا لها إوحرن إي جانر كالله صاحبك سود واذا ويلكم haye amur taqeer allah nooga dhigo dhamaanteen waxaan galeena programkeena hoose ee xirkeena dabiibiya dadaal iyo dhirigelinta iyo doojinta caafimaadka caafimaad qeer qaba allah keen soomaali mahmaad waxay tiri ama duceysatay mamada waa iska ducee ilaahu caafimaad dhig iyo dhimirka nabad ku raaca nasi ami ya rabbi jazakallah allah ya qof walba mahmaahay oo mahmaahay mahmaah qeer qabto qac ka soo siiyay hadda ma wada naqaana bahasha moogti ni walba wuxuu cunuu ciidan miyaaya la yiri marka ciidan qeyr qaba allaha keeno aamiin ya rabbi mukulaalo agteeda isku dagaaloy laba mukulaalo waaweyna ma aragta kibirka markuu ka batay ya way isciirsanayaan marka ka raali ahaada maalintan ciyaal isciirsado habeenkiina mukulaalo seelayeelaha maamuaano qolkee tagta buu xawaaya yaa waa laga daba dudaaya yaa seelayeela mukulaalihii xataa way ga daba ordooyaan war ordayga tagaan kalaaya aa idinka hadle yaa dadka idinka dhiirageliya ordayga taga seelayeela ilmaha xaafadan way diideen guriga hortiisa inay ka dhaqaaqaan soo gabar kastoo meeshaan fadhisa ee owlaad raadis ah waxaa ilaahay ka baryaaya gurigaaginoo noqdo guri owlaada yaa kab iyo karin wara yaa cunugii iga qabtay war cunugii idhaafa inay ka dhacdo maasha allah dad iyo dunyaba allah soo buuxiyey wax barakeysan soo dhawaada qeyr farxad soo dhawaada maamadeena u noqono quruxda badneed qof walba wuxuu cunoo ciidamiya beentood maaha ilaah waxaan cunno rabbi oo noo sahal ilaah noo waayna ma dhihi karno ilaahay wax ma waaynine bal ilaah wax qeyr la noo sahal soo dhawaada meesha meel dhiirigelin waay haddaa ku cusubtaa gambarkaaga soo jiido haddaa hore u fadhida iska soo jiido welcome soo dhawaada mahadsanidiin qeyr allah isii soo dhawaada waxaa la yidhi qof walba wuxuu cunoo ciidamiya been maaha haddii qof lagu sheego cilad caafimaad darro hadda qofkaas wuxuu u baahan yahay dheef dheef weliba quseysa qaas ahaan qeybta uu ka cabanayo waayo cuntooyinka qaar anaga ma beerano ma naqaano ma ka ganacsano badar ahaan ama fruud ahaan ama miro ahaan ama dhir ahaan ma beerano waxeena waa simbal waa khudaartan caadiga ahood haddaba taqaanid ama adduunka kale adoo jooga ha ku leexanin oo waxaa taqaani soomaalida waxaa lagu caayaana ma dhihi karee waxaa lagu dhaleeceeyaa waa bar aqood moosa daa taqaani suuqiyo khudaarta tifkataa moosa baad kasoo qaadani ilaa moosaa taqaanaa waxaadan aqoon taabamaysid war waxaan dhulka ilaahay kasoo baxeen wargeedka magaciis maya ma aqaani haddaa mar dhadhamisid ma ka helin waayo annaga waxaanahay dad uu ka adag yahay taysbadka dhadhankaa naga adag carabka dhadhanka carabkaa naga adag qaxwo maa jeceshahay qaxwo maa taqaanahaa den qaxwaa jeceshahay qaxwaad ku egta wax kalaa la cabaa halkii kun oo qof waxa laga yaabaa inuu qof ka dhaho wax kaloo la caba ma jiraan oo qaxwada ii dhaama wadnihii iga gariirise wartaloo wax kaloo roon ma jira marka dadka dhan waa bar aqood haddaad in yar oo nafaqaa taqaanid aa ku dhegan tahay ciladana ay yimaadeen dadka qaar allaha ka haaye ciladaa haaye allaha ka qabtee maxaa qaldan ma waxaan cunaa leega gaare ma buuqii qaylaa leega gaare ma maaragtay ma da'diibaa ixayso oo da'diibaa leega gaare oo da'daasaan dadka u gasho you need to ask you need to talk waa inaa hadashaa oo dadka weydiisaa mararka qaarkood cilad kuma haysato waa da'dii da'da dadka waa jijibisaa illaa waa daalaysaa baabuurka hadduu kaa duqooba ama guriga duqooba ama weel alaab guriga taala ee jajabto waxaa leedaa wuu tuqoobi wuu halaabu sheegan waa inaan ka baxo dharka waa ka baxnaa haddaa ma dirici ugu horreeya noloshaada gadatada haysataa weli waa may ma kabti ugu horreysad weligaa gadatada haysataa waa may xisaabtan marka ilbaha ku daalaa dhabarkaa ku daalaa murqaha ku daalaa wax roonaa la rabaa baabuurka meesha olyada waa laga soo nadiifiyaa olyo cusubaa lagu soo shubaa sax batariga waa loo soo kaarikeeya ama ku kolaa la saaraa marka adiga kaarikeyntaadu waa caloosha soomaali mahmaade kumay hakran soomaali oo nama hakrane waxaa la yidhi cudur caloolo ka bilowma ama uqdad nafsigii iyo qalbi madoobaadkii
saasaa la yiri kanaa lagu sameeyey kan lama sameynayo eedayntii ama cuntadii xumeeda daxasheed maxaa kaloo caloosha cudur keeno haddaanan amar kala dhicin labadaas cudur le calool hesho ama nafaqo darre iyo daxal amaba oqdad nafsi iyo qalbi madoobaad iyo eedayn iyo yuus iyo habaar iyo waxaan loo joogin oo dhan laqwi iyo balaayadaas madmadowga oo dhan halkaasay ka baxeen. Marka ii soo dhawaada noo soo dhawaada kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa ogtiin aniga nafaqadaan dadka baraa nafaqooyinka qaar riboodka la soo celinaa waxay tahay ama anigaba aan cunay oon riboodi karo aniguba nafaan leeyahay ila garo alxamdulilah durbadiiba waa lagu soo nafaqa celiyaa qaas ahaan gaar ahaan gabdhaha xagga caadada dhibka ka tabanaa ama ugxaanta ama tabarta ama quruxda ama enerjigii la rabay oo dhan enerjiyada qaarkood oo hoos hoos loo xaliya howlahooda anigu inta kama sheego garo waayo soomaali waayo markii la yidhaha waxaasaa xal loo hayaha bbbbb anigana waa raba anigana waa dadaan la qabinaa dhaa xataa waa raba aniga dadkan baab ma shira soomaaliya la yidhaahdaa meelahan kale waxa waayo waxaan gabar xaamilaa qaada kartaa daa tiraa gabadha kale ma qaadanaysa because jirkaaga xaamil maaha haddii dawo xaamil loogu talagala aada cunto jirkaaga xaamil beenuu soo dhejinaa xataa dhiigga waa kaa joogsanaa because gabar uur leh dhiig kuma dhaco soo jirka lama khaldo you need to understand waxaas day waxa ka sokeedayaa la dhahay waxyaabaha qaarna waxay u fiican yihiin gabdhaha caadada raadinaa ugxaanta raadinaa dareenka raadinaa tabarta raadinaa hormoonka insha allah balance u raadinaa ama level fiican u raadinaa marka fikira aan fikirno adoon walwalin xisaabtan wax ma da-a ma xanuuna ma juga ma qabooba ma nafaqa daraa ma infectionaa walwalkii walbahaarkaba dhaamajay keenaan waanadu maxay u roon tahay waa waayo aragnimo waa fikrad waa farxad waa fahansiin waa lagu qalbi faakahaystaa waanada qofkii fahmi karo qofkii kalena waa ka carara maxaal runta waa roontaa laakiin dadka way ka rooraan marka ii soo dhawaada noo soo dhawaada kheyr iyo farxad soo dhawaada nafaqadan hadda hortiina taalo qolka dahabkaee caawa taalla insha allah halkaa ka qaado sida loo isticmaalo waxay u roon tahay moo faahfaahin articlekeeda xaga kasii qaada insha allah iyo linkaa ku gadan laheyd walaalaha sida guud iigu xiranow adduunyadan waxaa ka buuxa nafaqo meel walba u fiican lafaha murqaha dheecaanka tabarta nin haddaa tahay iyo gabar haddaa tahayba intaba kuu fiican waayeelka nafaqa u fiican qofkii gadan karawa qofkii ciladna haysato amaba jucjuuca ka daba yimid ama ka fooljignaana mararka qaarkoodoo nafaqo la raadiyo maaha inaad soo dhul dhacday wax waaye biyo intay kusoo gelinaa layska moosaawa intaynan ciladahan laga wada cabaadaayo kuu imaanin ayaa lasii qaataa si markaas aadan u liicin geed adag hore uma liicaa layidhaa sax geed adag saad u noqoto insha allah faraxsanow ilaahay bari wax waxtar le doono isbar lacagtaada u quuro gado aqoon ahaan quur oo waqti geli juhdi geli oo jacayl geli oo baro wixii fatimiinaada markay ku cajabiyaan ku dhaqaaq bas marka aniga marka dadka nafaqada waa baraa ma gado dad badana arkaya oo nambaradan hortiina yaala soo gala oo dhahayo waxaan rabaa inaa nafaqada ii soo gadid ani ma gado adaa gadanaysid meesha aad adduunka ka joogta haddii laga waayo nafaqada aan ka faalloodana bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa la dhahay ducaana la imo daryeel kale la imo socod hurdo farxad qur-aanka ilaahay iyo wixii kaa agdhow haddii qarashkaada uu kuu gooyo in shanta qaaradood meel kale lagaaga soo adeegane walaal dalbehe waxaa la yidhi qofkii aamuso habartiisaa qadiso ama hooyadiisaa qadiso ehel doono saaxiib doono qof waloo meelaha laga helo waxaan ka hadlaa ila isla adduunkiiyaan joognaaye anigu hadda balaanad kale kama soo hadlin ama adduun kale kama soo hadlin bisha korkeeda maan ka soo hadlaani dhanka kale leen ka soo hadlay qaaraddaa joogta qaaraddeeda kalean ka soo hadlay dadka qaaroo hadalkayga dhageysanaya isku magaalaan ku noolnahay hadday doonaanna nafaqada hortiina taallo ma yaqaanaan waxay tartay waxay u rooyiin ma yaqaanaan marka anu maadaama aan ku baro iskoolka imow dabiibii dadaal imow ballanso gal baro kumanaanka nafaqaa ku jirtana rogo laakiin haddaadan ahayn qof shaqaysto waxaa la yidhi qoray nin haayo aafaasha goyn karo gabdhaha shaqaysto waxba kuma ah maanta ay maqleen beri ay ballansan karaan waxaan ka hadlaayna gacantaay ku dhigi karaan bikoos awood dhaqaale u gaarta laakiin qofkaanan shaqaysanin maxaa haysataa farxadaa haysataa ducaa haysataa hurdaa haysataa allaah kuu sahlo nafaqa wixii kaa agdhowaad haysataa maskaxdood ka shaqaysaysataad haysataa bartaada ka kaluumayso
ahay subaxii ilaa habeenkii wax tabar leh oo tayo jirkaaga siiyo oo dhulka ilaahay ka soo baxay cun taasba kaaga dareemayso iimaanka ku qab youtube iguma filna haddaa leedahayna nambaradii waa kuwan hortaadiyaa la soo doona dheefta qolka dahabka iyo qolka xaajigeynta qol isku babane dalaq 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 yah mid walba kheyrku hayaa kuu soo daadiya marka ii soo dhawaada noo soo dhawaada kheyr iyo farxad soo dhawaada wax qiyaas lagu qaadanaa wax magacooda la baranaa wax dantay u roon yihiin la baranaa haddaa uur leedahay haddaad uur raajicinaysid haddaadan uurba ku tala jirin waayo dabiibka dadaan xaasaheenaa soo galo danahooday usoo galaan farxadooday usoo galaan quruxdooday usoo galaan tabartooday usoo galaan haddii kale waa lasoo dhuldhaca amahan oo atata sinta alugta madaxa inta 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 dad badanoo waxaa jira dhahaya alla waxaanoo nafaqaana adduunka ma jiraan yaa isgaare caawa haddaa soo caga dhigato dabiibii dadaal soo gasho nafaqada waa kumanaan waxa dhakadaada kasoo daadanaa babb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 
كوران قفكي سندات دبا السعودية سندو ممبر أحاي مر والبا موبايل كلو قدرا درع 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 هدونا دونا برنا عنا إلهي بريا دتك قار وحيدين عنيقا هذا الكي واقبي أفكي جوقدي واقبي يا إبرلا إبرلا أرتنا مجرتي أرتنا مجرتي أرتنا مجرتي مدك لدتك قار أفكا قلادي كو عيل بحكران واكو بري اسلام مركب وحي وفهمي because already واخري كرتا سوما مركب سود واذي هي ان شاء الله واينو يبرنامج كالي دي رجل انتكالي قلالكو هوسان ان شاء الله كورقبا نفقالة تالي.